madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee caasimadda Garowe ka daafuray talaalka dabaysha caruurta 5 sano ka yar. daafurka talaalka caruurta 5 sano ka yar ayaa waxa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ku wehelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan, mas'uuliyiinta kale ee ka socotay wasaaradaha maamul goboleedka Puntland, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda Puntland, bahda caafimaadka gobolka Nugaal iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. talaalka dabaysha caruurta 5 sano ka yar ayaa guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland ka soconaya muddo 4 cisho ah. ayaa inta uu socdo waxaa lagu talaalaya caruur gaadhaysa nus milyan in ka badan. wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa la kaashanaysa furitaanka talaalkan hay'adaha shaqo wadaaga, hay'adda WHO iyo hay'adda UNICEF, waxaana ka qayb qaadanaya 3854 xirfadayaal oo xirfad dheeraad ah u leh caafimaadka. ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu yiri ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo shirkan muhiim ah oo adduunka oo dhan muhiim gaar ahaan labo ah Puntland. aad baan ugu faraxsanahay, waxaan u mahadcelinayaa in la soo qaybqaadisay inta ka qayb qaadata oo ay ugu horeyso hay'addu uu wasiirku sheegay iyo wasaaradda guud ahaan. waan ku faraxsanahay in Soomaalidu soo ilbaxayso. waxaa la oran jiray, waxaan maqli jiray hooyooyinka iyo weydiidana waxay dhahaan shoorada laga dhaxayaa dhalma talaalidii waxa ay diidaan. marka waan ku faraxsanahay in la bartay oo ilaa culimadii ay sharaxeen inay laga maarmaan tahay. waa alxamdulillah caruurta intaa leeg oo waxaa soo qarashoo laynoo sheegay ay ku bixi lahaayeen haddii laba goosho laba dhibcood ay yeeleen haddii ilaahay garto inay ku waxaasoo dhan lagu badbaadin karo. marka waxaan ku boorinayaa ha lagu dadaalo, ha la soo dhaweeyo tiimanka, ha lala shaqeeyo wasaaradda iyo hay'adaheeda. waxaan kaloo sheegayaa UNICEF iyo runtii way dadaalayaan xagga caafimaadka faqriga iyo gaajada iyo biyo la'aanta waa caafimaad darrada waa ka mid. haddana waxaad la socotaan inuu ku jiro xilligii abaaraha xun Puntland ay ku jirto oo ay ku dhawaaqday digtooni. marka iyadana waxaan leeyahay hay'adaha ay maqlayeen iyo kuwan horey uga qayb geli jiray oo hay'adaha halka fadhiya ay ka mid yihiin inay ku dadaalaan oo waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee maaragtay qayladu laga soo gaarsiiyo waa biyo la'aan. albaad ha joogay biyo la'aantii baa aad u xun hadda. biyo dhaamis baa loo baahan yahay. hay'aduhu inay ku darsadaan qorshahooda horena waynu uga wada hadlayaan jeclahay. dabcan wasaaraddu waa ka mid guddida abaaraha ee emergency-ga ah. shirkii isaga ahaa saasaan inoogu furaya, waa inoo furan yahay. naasir cabdilqaadir cabdiwahaab, naasir tala samee, badcas 24 TV, magaalada Hargeysa.